ballaaran sida media. Fadlan hadii anigu cusubtaa subscribe sala gombeel kufur. Wararkii ugu dambeeyay xiisad xoogan oo ka dhalatay kadib markii wafdigii Kenya ka imaadan ay GBN xeerkii ay xalay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka aqlabiyadda Kenya ee baarlamaanka, ayaa kasoo degay Kismaayo, isla markaana xabadka ku qaaday madaxweyne Axmed Madobe iyo shacabka halkaas jooga. Hadda wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan Odeway iyo Kamaal oo kasoo horjeestay dadkii loo soo saaray ay wasaaradda arrimaha gudaha u soo saartay galmudug xulista. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan xalay amarka kasoo baxay oo la jibiyey shir ka socda Kismaayo oo looga hadlayo amarkii xalay kasoo baxay. Wasaaradda dowlista iyo hawada ayaa ku shiraya Xasan Sheikh, labadii Sheikh iyo madaxweyneyaasha hore. Haddaba wararkeena xiga ayaan daawadayaal ku sheegi doonaa. Aadan Barre Ducaale oo si toosa ugu degay Kismaayo, isla markaana gebi ahaanba jijibiyey xisaabtii xalay ay soo gudbiyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayo xooggan, ayaa goor dhow kasoo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kubeelgaarka ah ee Jubbada Hoose, isla markaana ay ku sugan yihiin madax aad u culus. Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyaana iyo wafdigiisa waxaa Kismaayo kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, isla markaana si weyn loogu soo dhaweeyay odayaasha iyo shacabka iyo dadweynaha halkaas kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha. Aadan Barre Ducaale oo maalin dhaweed sheegay inuusan Soomaali ahayn, hase yeeshee u xaqlinaya Kenya inay badda Soomaaliya qaadato, hase yeeshee la dhahayo waa nin Soomaali ah, laakiin dowladda Kenya isla markaana Soomaali Kenyaan ah ayaa la sheegayaa inuu imanka sheeganayo Kismaayo hadduu joogo inuu Soomaali yahay. Wafdiga ka socda dowladda Kenya ayaa ka qayb galaya xaflada caleema saarka Axmed Madobe oo lagu daynaa caawa fiidkii dhacdo, oo saacadaha soo socda caawa laga yaabo inay dhacdo, laakiin lama ogo waxa dhici doona halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad yar oo noocyada Fokker ah oo toos uga soo qaaday wafdiga garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ee halkaasi ee kaga soo duushay, isla markaana toos ugu soo degtay magaalada tan Kismaayo. Waa markii labaad oo ay dowladda Kenya jibinayso xayiraadda ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay hawada Kismaayo, isla markaana Kenya oo iska indhay direyso amarada ay dowladda Soomaaliya soo bandhigto. Taas waxaa cad inaysan aqoonsanaynbo hawada Soomaaliya inay jirto, inaysan jirin, taasna waa xadgudub ummadda Soomaaliyeed sharaftoodana lagu dilayo. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa horay ugu dacweysay Kenya hay-adda hawada qaramada midoobay, marka magaca lasoo gaabay loo yaqaan ICAO, kadib markii diyaaradiisa madaxweynayaashii hore ee galmudug iyo koonfur galbeed oo kasoo duushay Nairobi ay si toos ugu soo degtay Kismaayo, isla markaana lagu sheegay inay jibisay halkaana dacwad loo diray qaramada midoobay. Soomaaliya iyo Kenya oo markii horeba isku haystay arrimaha badda ayaa waxaa haatan xiisadan sare u sii qaadaya caleema saarka madaxweyne Axmed Madobe, oo ay horay dowladdu u qaadacday doorashadaas, isla markaana ay sheegtay waxba kama jiraan. Hase yeeshee Kenya ayaa xildhibaanadeedii aqlabiyad leh si toos ugu soo duulay, haatana la sheegaya inay amaradii dowladda jibisay. Haddii aanu sugno warka xiga ee shir ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo imanka ka soconaya, kaas oo loola jeedo xalay qoraalkii ee soo saartay duulista hawada ee cunaqabateynta ah in diyaarad Kenya kasoo duusha ee Kismaayo toos u tagi karna, ayaa hadda shir xasaasi jilbaha la iskula jiraa. Waa mucaaradka ugu weynay abid oo halkaas ku shiraya. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in goor dhow kulan degdeg ah Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi iyo madaxda Jubbaland, kaas oo looga hadli doono xayiraadda markale dowladda saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu gudoomin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, oo halkaasi marti loogu yahay. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani, hogaamiyaha xisbiga wadajir ee aqlabiyadda leh Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, sanataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ganacsado, iyo dad kale oo caan oo halkaasi kuwada sugan. Sidaan xogta ku helnay, shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa go'aan culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aamadii xalay ee mar kale dib ugu mamnuucday Kismaayo. Xalay warqadii kasoo baxday hay-adda duulista rayidka ee saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa lagu mamnuucay duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Kenya iyo Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in xafladda caleema saarka Axmed Madobe ay ku casuntay Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo maamulka Soomaaliland. Hase yeeshee ilaa imika wax soo gaari ma jiraan.
munaasabadan ayaana la filayaa in la qabto caawa lama oga sida ay wax noqon doonaan maadaama dowladdu ay mar kale xayiraad saartay hawada Kismaayo. Dhinaca kale haddii aanu ku suuqno xildhibaan odowaa iyo siyaasi guud taale oo kasoo horjeestay qaabka loo wado maamulka loo dhisayo galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen odowaa iyo siyaasiga Kamaal Daahir Xasan guud taale oo ka mid ah musharixiinta sanadkan u taagan hoggaanka galmudug ayaa si weyn ugu soo horjeestay guddiga farsamada maamulkaasi oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Labada musharax oo si wada jir ah u soo saaray warqad qoraal ah ayaa sheegay in hannaanka loo maray guddiga uu hareer marsan yahay dastuurka galmudug iyo shuruucda dalka u yaalla, hase yeeshee taasina aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha kala bar ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya maadaama arrintaasi ay tahay mid laga xishoodo. Odowa iyo guud taale ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegay in xubnaha qaar ay la shaqaynayaan musharax qoorqoor oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana si weyn u taageerto halkaas kursigaasna rabaan inuu ugu fadhiisto qoorqoor. Ugu dambeyntii waxa ay warkan ku soo sheegeen in dhismaha guddigan aan lagu talagelin ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayna ka dhalan doonto xasilooni darro siyaasadeed oo halkaasi dib ugu curato ayay dhaheen. Sidoo kale warar kale oo sheegaya amarkii xalay soo saartay maamulka hawada sare ee Soomaaliya oo maanta si weyn loo jibiyey isla markaana laga yaabo dowladda Soomaaliya inay tallaabo tal la mid ah ama ay ku fajacda Kenya qaadi doonto. Qoraal xalay ka soo baxay hay'adda dowladda hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada dhinaca dalka Kenya isla markaana toos ugu degay magaalada Kismaayo, hase yeeshee maanta ayaa gabi ahaanba la kala jaray. Diyaaradda kasoo duulaysa dalka Kenya ee doonaysa inay tagaan magaalada Kismaayo ayaa lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aden Cadde International ka hor inta aysan Kismaayo ka degin. Hase yeeshee diyaarad caadi ah ayaa maanta ka degtay. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka degay diyaarad si toos ah ugu duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddan ayaa waday wafdi xoogan oo ka socday dowladda Kenya oo ka qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto maadaama markii labaad dowladda Kenya jibisay xayiraaddii dhinaca socdaalka ah ee dowladda federaalka ka soo rogtay diyaaradda taga Kismaayo. Hase yeeshee taas micnaheedu waxay tahay in dowladda Kenya ay gabi ahaanba sulugsan tahay ama ay quudhsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee amar kasta ay soo saarto dowladda Kenya waa ay jibinaysaa, laakiin tallaabada ay qaaddo ayaa la arki doonaa inay dowladda xoogan tahay iyo inay xooganin. Hay'adda dowladda hawada Soomaaliya ayaa horay dacwad ka dhan ah ka gudbisay Kenya oo u gudbisay hay'adda maamulka hawada ee qabaysan qaaradda midoobay ee KAU kadib diyaaraddii Kenya kasoo duushay bishan jibisay xayiraaddii saarnayd magaalada Kismaayo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar, gmailka furo oo daa wararka ugu dambeeya fresh ah. Kismaayo waxbaa ka socdo, dowladda federaalka Soomaaliya go'aan baa laga sugayaa. Hase yeeshee warku waa dhiinta dhiinto.